فلنتا هولاها قود قرن ليهي وامدك ترجمة حجمها يميسان كوين اي هاوشا سكولي لهي لسمها قرن كاسي وانا مسؤولية عدة وحل سارني اي نغرن صو عدود ناعكس داكسو قليسا هولاها هرمرانيد يكوو بشو بلشدة قرن كاسي سيدا مالين لها اي وهولانتاي يضا هولاها قريينتا اي مارين تدولكونا غيب كيهين فرياشا كابياشا هرمركا اي لمهوران كوو كوبا دقالي ايه دلال كسو كوريا قديوهنا وحايو دور كوووين كاقاتان هاقاتين تبلع دم مقالوين كاوانا شايقا اي اشو كود عيسو ايه موجينا يا موغال كاقودي ودن ليهي مدحوين هاج مهوريد سومالي لان مضانا موسبيح عبدي ايا عدي يسيدا قران كانيو عدة او قران كانو ايقمضي فلنت واجباتك هولاها قود زاردا سقران كودن بالدونة دول انا قوز دو اكتو دول كي قران كو معمله لانكي سنو سيركا وسارد هولاها قودولك ايه قريينتا مضاني عبدالرشيد وعالا غنبي وحاو كهالي مسؤوليات دا اي وسارد يسوحي لسارنطاي وسارد هولاها قودولك ايه قريينتو وحاي قران كمسؤول وقتها دمان هانتدا مقورتدا اه ايه دسمياش الدولة دا لولك دانتا قود ورشينتا قاب دسميات كمقالوينكا اربان بلانين غيمينتا مشاريع دا ايه نقشد دا إلى أن تتيادة لسمها إيوه هالشيسية دا غابكا مشاريع دا لسمها لو فلون إيوه مشاريع دا قريين تا دولاد دا لسمياشا شركة دا غاري هي دا دوينها أودسيان إيا دمان وحيالها اللحديدة وحيالها اللحديدة أهرمها عن شيغي iyadoo hadba wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeyntu ka duuleysay gudashada waajibaadkaasi waxay sanadkan 2018 ka si laba laabtay dadaaladii wax lagaga qabanayay ilaalinta hantida guud ee dawladda dhismaha iyo dayactirka xarumaha dawladda oo u badan kuwa loo adeegsado dhanka arrimaha bulshada iyo qorsheynta magaalooyinka qaab noocay ayay hadba wasaaraddu u martay fidinta hawl maalmeedkeeda intee buu saleegay xiriirka u dhaxeeya bulshada iyo wasaaradda hawlaha guud agaasimaha guud ee wasaaradda mudane cilmi abdirahmaan cashuur ayaa su'aalahaasi ka jawaabay shirweynta jamhuuriyadda Soomaaliland gobol kasta iyo degmo kasta xiriir aad iyo aad runtii u wanaagsan oo waxa weeye soo dhawaynteeda leh ixtiraamkeeda leh maadaama bulshadu u helay yihiin xukuumadoodii wax qabadka dhabta ah ee runtii u suurta galay ay qabatay si diirran runtii wax walba aanu shaqaysto aanu qabanaynaba ay noola qabtaan noola in noola garab galaan in aad iyo aad iyo aad baan runtii bulshada xil waana ku amaanaa runtii sidaa fiican quruxda badan wasaarad jahwalaha guud oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda Soomaaliland ee hoggaaminaya madaxweyne Muuse Diixi Cabdi waxay ku guuleysatay inay dalka ka bilowdo diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowlad kowdii bishii 8aad 2018 ka ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland daafuray mashruucaasi aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta iyo horumarinta dhulka inay soo قام قاضي مشروعا هم برش كل لجودي وان قلنا يو هانتيد جود قرنك هوشا قبنا إنسان وهانتيد قرنك قفك استنى يا جوريا أنت جوريا لك هذا صدر متر كونتر متر وغال متر ملكيات بوسا ميستا دينا جو حن واتي وقرنك روح رجال ملكيات سوين وارجعنا جو حن تستي مرر بدن مرر بدن in loo haysto la yiraahdo waxa dawladdu waa bilaash waxaanu baahanahay in aan qaranku muxuu hantilay marti qaranku dalka horay deesa ka masuul xarunta dawladeed ee ugu horeysay ee la diiwaan geliyay ayaa noqotay xarunta qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa halka xafiiska ugu horeeyay ee dawladeed ee la diiwaan geliyay uu noqday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isla maalintii la dhaafray mashruucan injineer ka socday wasaaradda hawlaha guud ayaa u kala baxay dhammaan gobollada dalka waxana shaqada fulinteeda ka soo qayb galay shaqaale tiradoodu gaaraysay 80 injineer oo isugu jira hablo iyo wiilal kuwaas oo watay 300 gawaaridii ay adeegsanayeen iyadoo diiwaangelintuna si rasmi ah uga bilaabatay dhammaan gobollada dalka 2019 maadaama ay tahay tallaabo cusub waa maxay ujeedada laga leeyahay diiwaangelinta hantida dawladda mar kale wasiirka wasaaradda hawlaha guud waxaanu sanadkan diiwaangelin dhammaystiran ku sameynay dhismayaasha dawliga ah ee dalka iyo kuwa kale oo dadka ka dhaxeeya sida masaajidda iyo bilcaamadaha annagu xuquuqdooda oo rasmi ah kayd ahaan u hayna
isla markaana helay diiwaangelinta aan ku helay hanti badan oo dhismayaal ah oo aan horay dawladdu horay jiray laakiin gacanta dawladda iyo ogaanshaha dawladda ka maqnaa kuwaas oo aanu si rasmi ah aanu diiwaangelinay diiwaangelinta waxaa loo adeegsaday agabka tiknoolojiyadda si xogta la helaya ama la helay ay u noqoto mid waafaqsan hannaanka caalamiga injineer cabdirashiid waxa uu ka mid yahay howlwadeennada shaqada diiwaangelinta oo xilsaarna saldhigyadii adigu noocyadii dhismayaasha kala duwan ee dowladdu ay leedahay kan oo kale waxa weye waa wasaarad waxaanu dooranaynaa ministry dhismahaasu noocuu yahay hadduu yahay dhisme jiingada yacni dhisme dusha jiingadka hadduu yahay mid concreta ama ma garanaysaa shuba ama mid dabaqahoo maxaan dhahday hal dabaq kad badan sanadkii la dhisay dhismaha waxaa la dhisay 2013kii waxa kaloo la dooranaya sanadkii ugu dambeeyey wax laga qabtay ama dib u habeyn lagu sameeyey dhismayaasha qaar baa aada qadiim u ahoo mar dambe dib u habeyn lagu sameeyey sidoo kale xaaladdu ku sugan yahay dhismahani marka dhismaha lasoo diiwaan geliyo waxa uu ku soo dhacayaa serverka marka haddaynu eegno khariradda waxaad arkaysaa dhismahaninu ku jiro inuu khariradda ku sameeyey dhot marka waxaa dhici doonta in khariiradda dalkoo dhan inta lasoo bandhigo heer gobol heer degmo lagu muujiyo inta dhisme ee iskuulaa inta dhisme ee maxaa dhahay tusaale ahaan oo kale medical clinicsa ama magaranaysa xanaanooyina dhismayaasha kala duwan noocyada kala duwan dhammaantood lagu muujiyo khariiradda shaqaalahaasi waxay soo diiwaangeliyeen xarumaha caafimaadka goobaha waxbarashada garoommada ciyaaraha masaajidada dhulka bannaan ee dowladda iyo dhammaan xarumaha iyo dhismayaasha dowladaha hoose ee dalka iyo hantida kale ee maguurtada ah ee dowladdu ku leedahay gobollada iyo degmooyinka waxaana hawshaasi socotay muddo 2 bilood ah maanta waxaa qaranka soomaalilan u diiwaangashan xarun kasta oo dowladeed meesha ay ku taallo gobol degmo iyo tuulaba waa kan mar kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ay tageen gobol kasta degmo kasta iyo meel kastaba dhammaan waxaa la soo diiwaangeliyey hantida maguurtada ay dowladdu leedahay shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ayaa markii ay ka soo dhameeyeen xogtii ay ka soo urursadeen dhammaan gobollada dalka islamarkaana soo diiwaangeliyeen hantida dowladda waxa ay xarunta guud ee wasaaradda howlaha guud ee magaalada hargeysa ka sameeyeen waxaa loo yaqaano data entry safar dheer iyo socdaal dheer dabadii wuxuu ahaa waxaa laysugu soo ururay xarunta dhexe wasaaradda howlaha guud hadda waxaa loo fadhiyaa wuxuu ahaa diiwaangelintii maxsuulka ka soo baxay in dib loo habeeyo gobol walba dib loo eego wuxuu ahaa data entry wax la yidhaaha la sameeyo gobol wal iyo sawirkii dhismaha iyo cabirkii iyo g p s-ga location ku yaalay inay shaqaalahan dib isugu habeeyaan 3 bilood ee u dambeeyey waxaa xukuumadda soomaalilan u suura gashay inay saxdo hannaanka bixinta dhulka waxaana dowladaha hoose ee dalka laga joojiyey qorshayntii ay ku samayn jireen dhulka waana siyaasadda cusub ee xukuumaddu ku kala xadaynayso habaynta iyo maaraynta dhulka danta guud madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan ayaa si cad u qeexay sababta siyaasaddan loo soo dejiyey dowladda hoose ee hargeysa waxay ka mas-uul tahay hargeysa deegaankeeda dowladda hoose ee berberina ta berberina ka mas-uul tahay taburcana taburco haddii aanu jirin santara dhexo isku keen xidhaya oo kao dhan isku ilaalinaya deen walaaintiisu buu ku fooraya markaa tii dhexe qaranka halumaysa magaalada keliya tocon mayso ila qaranki baa laga dhulka ibsaynu dhahna waana isku xaydhaa ta qaranka horta leeyahay number one muxuu sharcigu ka qabaa kala xadaynta wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose ee dhinaca qorshaynta dhulka waa kan guddoomiyaha maxkamadda sare ee somalilan garyaqaan aadan xaaji cali waxa weeyaan magaalo walba waxaa la yaqaanaa maabkeeda iyo inta bitir ay tahay inta kilomitr ay tahay markii magaaladu bableshku u korayaa ku filaan weydo waa inay arji u qortaan dowladda dhexe waayo hantida guud dowladda dhexaale iyadaa qaybisa beeraha iyo wixii walba dabeedna saasay magaalooyinku ku faafaan mararka qaarkood waa la diidaa oo waxaa lagu dhaahdaa laydinma siinaya dhule dhulkii hore dub u qorsheeya iyadoo laga duulayo siyaasadda waxaa dowladaha hoose ee dalka la faray inay wakhtiga ugu dhaqsaha badan ku soo gudbiyaan wixii dhul dan guud ah ee ay gacanta ku hayeen kuna wareejiyaan wasaaradda howlaha guud waana arrinta qaybta ka
سحيتان كابحين تدولك وعسلقاتين قلياش الديغان كأدلك إيه وسارة دهولها قد إسبحان إيه وضع شقين آن هوري امترين وآن ويالاني بدي دولدها غوسي أدلك إيه ما يرهدو ده وحانو سنت كان خاص ودقني بالباب كل جوه يدل كدن تجود إما قالوا إنك دلك إنك بدن بقول كي باللحدة أنا وكرة توين هنا إنه قبيات الروح أنت دمن مستقبل كدو تاني أنت وسيرك أولها جود مدن عبد الرشيد العلاقم بيمي وسارد وحاسوين خاص ود عضي لونس كل جوه يدن تجود درجة جالس بقول كي بتضبط وكان مركز وسيرك أولها جود وأرنت على الشرعي وحن نسيده كله جبه أهم بمشي كسرعي شجع شذا إياه لونسيكا لسم ياش الدولة ده إياه كتغرف الكودا شخصي وقارع النجوى أوفيت جن بيلحظة هنتيلا مجبرت ده الدولة ده إياه دم عدتك قرنك سومالان waa dal dimuqraadi ah oo ay heegan shuruuc la ayaa waxa uu dhanka dhulka ku leeyahay xeerar kala xadeynaya dhulka danta guud iyo maamuladiis agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda hawlaha guud mudane maxamuud maal cali ayaa ilo faahfaahinaya xeerka iyo waxyaabaha uu waajibinayo sida uu dhigay sharciga law number 17 ee soo baxay 2000kii ee qaybinaya shaqada dhulka una qaybinaya dawladaha hoose iyo wasaaradda hawlaha guud oranaya in wasaaradda hawlaha guud qorsheynta leedahay qaybintan ay dawladda hoose leedahay wasaaradda hawlaha guud waxay sanadkan 2018 ka fulisay dhismayaal iyo dayactir ay ka sameysay xarumaha iyo hay'adaha dawladdu ay ku shaqeeyaan iyadoo la socod iyo dabagalna ku haysay in hirgelinta dhismayaasha dawladda aan laga bedelin sidii loogu talagalay si feejignaan lehna loo hubinayo tayada dhismaha iyo qalabka lagu dhisayo waana mas'uuliyad aan gudashadeedu sahlanayn sida uu qirayo wasiir Cabdirashiid Qambi in wasaaradda hawlaha guud aanu afartii bilood ee u dambeeyay ee sanadkan aanu gacanta ku hayno dhawrida iyo ilaalinta tayada dhismayaasha in ka badan 40 mashruuc oo xukuumadu meelo kala duwan oo dalka ah ka dhisiso kuwaas oo wasaaraddu ay bilowgeena u sameysay qiimeynta naqshadeyntooda iyo qaabka fulinta heshiisyadooda qandaraasida noocan ah waxa lagu fuliyaa dhaqaalaha ay xukuumadu u qorsheysay dhanka horumarinta kaabayaasha waana mashaariicda ay fursada ka heleen oo qandaraaskooda qaateen shirkadaha dhismaha iyo NGO-yada wadaniga ah waxaan ka qayb galay dhawaan tartan ballaaran oo shirkado fara badan ka qayb galeen 7 shirkadood ugu yaraan oo mashaariic badan lagu tartamayay nasiib wanaag waxaan ka guuleystay mid ka mid ah mashaariicda imikana aan kontraktkiisii iyo heshiiskii kala saxnay wasaaradda dawladda guud wasaaradda hawlaha guud oo qaabilsan dawladda inay daba gasho dhismayaasha iyo bixinta iyo qandaraaska iyo xulba markasta oo mashruuc loo dhisayo hay'ad dawladeed waxay hay'adaasi ka codsataa wasaaradda hawlaha guud in arrintaasi loo fuliyo hadaba qaab noocaya ayay u maraan codsiyada la soo gudbinayo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta arrintaasi ka hawlgalay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta oo qaranka u qaabilsan hubinta iyo eegitaanka dhismayaasha dawladdu ay dhisanayso wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhaxaysa ka wasaaradda ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iskuulada iyo goobaha kale waxbarasho marka la dhisayo shaqadahoogana waanu la wadaagnaa marka dambe la gabagabeynayana eegitaanka guud iyo hubinta tayada dhismaha ay nagala shaqeeyaan marka ay ku qancaana ayaa maxayda la soo gabagabeeyaa dhismayaasha dawladda ee sanadkan 2018 ay qaarna dhamaadeen qaar kalena ay wado wasaaradda hawlaha guud waxaa ka mid ah dhismaha bakhaarka hay'adda u diyaar garowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka dhismahan oo ay qandaraaska dhismihiisa ku guuleystay shirkadda dhismaha ee Garyare Construction Company mudane Faisal Cali Sheekh waa gudoomiyaha hay'adda aafooyinka waxaa loo gudbinay wasaaradda hawlaha guud si ay naqshadeyntii dhulka ay noogu samayso
لقدسي نخشدي رنتي سفي عم بينو لسميين سدي بانا رنتي هاوشي اي كل قاقدي اسمو مال آدو في عم بو مريا وحن رجينا رنتي يو حياو بادن لقا مار مدونو او نقون دونو بخار كايد كي راشين كاقران كرنتي لاردقو رانديس كي سنو او ادقي هاي او وناكسي هاي وساردو نرنتي انشن ردو اي چاقريان او حوبيان تايدي لنا عطايد اي نالا ايغان او لا ايغان شركة درنتي اي لا ايغان مرکا آدی آد به هنتی و سرده این حوله بود آنوقم هد علی نیا. تبدیل سکچل که گیبلی او ایقان درس کی سردسمی زکو گل است در شرکت دا دسمها احاج موس کنستریشن کمپنی. دیعتر که چل که بورمی آلاگه دیعتری مل حلوگو تلگل این داد کلوگو حلو. وان ایقان درس کل سی شرکت دا دسمها ادیدر کنستریشن کمپنی. کاس و شقایس کل دوون نال دوالت دمایستریو. دیعتر که تبدیل سک یا بلارین تچل که وین مقاله دبرو ایقان درس کی سعی قاطع شرکت دا البرکا کنستریشن کمپنی. maanta waxaan kormeer hawl ku nimid degmada Gabiley oo ay ka socdaan mashruucyada dawladdu ay u fulinayso qaranka mid kamid ah oo ah ee jeel ee degmada Gabiley oo kamid ah iyadoo ay jiraan saddex jeel oo imika ay wado dawladdu mid burca mid borama iyo mid Gabiley ka maanta waxaan kormeer ku nimid si aan u soo eegno oo u soo intendeyno balaarinta garoonka kubadda cagta ee Laascaanood ay ku guuleysatay shirkadda dhismaha ee Nuur Construction Company kaas oo markii hore cabirkiisu koobnaa waxana loo durkiyay galbeedka iyo koonfurta ilaa 30 mitir cabirka garoonkuna waxa uu noqday mid waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah dayactirka bridge-ka koowaad ee caasimadda Hargeysa kaas oo ay dhibaato ka soo gaadhay raxmaadkii Alla keenay sanadkan 2018 dhismaha deerka xarunta madaxtooyada cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhismaha deerkaasi uu marayo meel dhamaad ku dhow mashruucdani ma yihiin kuwa wada gaaray guud ahaan gobolada dalka oo laga wada faa'iideysan karo agaasimaha guud ayaa markale inoo sharaxi doona mashruucyada dawladda wasaarad kasta oo qaranka leeyahay miisaaniyada waxa ugu jira mashruuco dhismo ayaa ugu jira wasaarad kasta waxay noo soo gudbisaa baahideeda waxay u baahan tahay ay wasaaradu soo gudbisaa marka isla markaa ay soo gudbiso waxaan u sameynaa dhisankii waxaan u sameynaa qiimeyntii inta markaan u sameyno waxaan u gudbinaa gudiga qandaraasiga qaranka gudiga qandaraasiga qarankuna si xor oo xalaal ay u baahiyaan waxay ku qoraa waxay ku yiniin idaacadaha mariyaan jornaalada ku baahiyaan kabacdi marka dambe deedkaasi dhamaado wasaaradu qayb muhiim ah ay ka tahay marka la yeelinayo tartamayaasha lagu kala saarayo waxa weeye in uu joog ay ka tahay intaas markii dhamaatay cidii soo hadheelay calafkeeda ugu daraa soo baxo waxa mas'uuliyad gaar ah uu ka saaran yahay in wasaaradda hawlaha gudduubka iyo guriyeynta inay heshiis kula gasho shirkadaha ku guuleystay waxaa haatan socda dhismaha 9 xarumood oo daryeelka dhallaanka iyo hooyada ee xarumaha MCH-da loo yaqaan oo ay qandaraaskooda ku guuleysteen 9 shirkadood oo gaar loo leeyahay xarumaha oo dhamaantood isku cabira waxana laga hirgelinayaa deegaanada kala ah Xaaxi, Gogol Wanaag, Xadhig Xadhig, Getitali, Xayira, Xaaji Saalax jaamacad aanashi qararro iyo sarmaayo xarumaha kale ee ay wasaaradda hawlaha guud gacanta ku hayso waxa kamida dhismaha xarunta sheebaarka jaamacadda Hargeysa oo ka kooban laba dabaq waana dhismaha socda xilligan gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa ayaa ka warbixiyay muhiimadda uu dhismaha sheebaarkani u leeyahay jaamacadda Hargeysa wasaaradda xiriirkan leenahay koob markaan dhismayaasha sameysanayno wasaaraddu waxay sameysaa qiimeynta tawagalka isla markaana iyo la xisaabtanka dadka contractors-ka qaata macnaha qandaraasyada jaamacadda marka dambana wasaaraddu waa toos bay noogu wareejisaa dhismayaashaas ama adeegyada kala duwan qabataan macnaha mowqabtan runtii waxaan odhan karaa xidhiidh aad u dhow baan leenahay iyo wada shaqayn aad u fiican muddada halka sannaa u dambeysayna aad baan isugu soo dhowaanay dhismaha xarunta guud ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo isagu dhamaaday waana dhismaha ay fulisay shirkadda Asal Construction Company mudane Cabdikariin Xinif waa madaxa hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland waxaa la bilaabay bishii koowaad ee 2020-kii sanadkan waxaana la dhameeyay bishii 10-aad ee isla sanadkan annagu naqshada uun baan daneenayna tan qonaysa iyo qaabka loo dhisay runtii heshiiska waxa wada galay wasaaradda iyo shirkadda wada galay nooca
قلب كل جريني أقرب كل رؤوس سياسية ونقنايا أنت بدلنا جنر هذا وزارة ويدل تاجناين وزارة هؤلاء بيجنر ويدل تاجناين وكتشي قريتر المربع شو سكون سيدو هاون باي وزارة الشركة دو هشيم باسمه أفري كدي مركي عيد عظيم مصيبة دي دوفانتي السقع وسارة هؤلاء جود وحاي حبها قلبت الدلك ود التين جنر ركز على وسارة هؤلاء جود وحنا قيمين لجوس السمية خساره دوفانت صعبتي جرهاند اسمياش الدولة ده يكون الشعب كخساره جاري أو قيمها ودبلوس كده بهي هنا الدرس لجوس السمية مركي عيد عظيم دوفانتي السقع كدا عظيم قبلك سلل ساحل يقيبك هم ذا قبلك أوضل وزارة دهولا قدولك وقرينتو يدو قدن يسوى اتشبات كيدا وحانو درني تيم كاسي رمتي واحد سوقي ما رمان خساريه ما شكا دعي هديت هاي قريه دولد هديت هاي قريه شعبك حوك تاس او دميستران او فافاسن او حوية ان اي سوقا سوق بيان حانا نوقد بني هيدي هي كشقد لها قرنكا حكومة الصومالي لأن أهمية جارسين السحاجات إنت يهرب مرن تبلع لما قالوا إنك أو كم إذا بلغت ضد حسب كل مية أي أود وحي صارتي فلنتا قرشياشا ماستر بلانك مقالوا إنك وين يضلك يضل لقد ما يستري مقالوا إنك قاركود هاتنا قعنت الله يوم مقالوا إنك وسيرك وسارة دهولها جد وحو بشدة ويفتمي برنامج وسارة دي سيردن كقرشين تمقالوا إنك يضروفيه كحرنا مركل بلابي وحن صنعة كان هران تي سي magala garacsiyeedka wajale ka hirgelinay mashruuca hagaajinta qaab dhismeedka magaalada iyo qorsheynta qaabka magaaladu yeelanayso ayaha wajale master plan annagoo banaynay dhul iyo wadooyin awdnaa marka loo dhereeyo oo marka la dhereeyo gaaraya in ka badan 70 kilometer taasoo aad ka daalacan karto muqaalka wajale ee maanta magaalada wajale waa magaalo istaraatiiji ah oo isla markaana kadin u ah ganacsiga Soomaaliland la leedahay Itoobiya balaarinta dikada barbare iyo filinta adeegyada ay u qabanayso suuqyada dalalka jaarka ayaa ka dhigay magaalada wajale inay noqoto xarunta isku xirka baayacmiistirka Soomaaliya dikada barbare iyo suuqyada dalalka Afrika taasina waxay lama huraan ka dhigtay in magaalada wajale loo sameeyo qorsheyn guud oo loo yaqaan master plan qorshahana waxay noo faahfaahinayaa agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda dawladda guud wasaaraddu waxay ka hawlgelisaa oo ay imika u diyaar garoobaysaa una baxayaan injineerada wasaaradda dawladda guud bilaabida master plan ki degmaganacsiyeedka togwa chaale oo ay kaliftay dabki ka dhacay iyo masiibadii uu geystay qorshahan ayaa horumarinaya qaabka ay u dhisan tahay magaalada Wajale isla markaana hagaya fiditaanka magaalo xuduudeedkaasi mashqadeyntan guud waxa ka mid ah banaynta iyo isku xirka wadooyinka iyo in laga saaro dhismayaasha sharci darrada ah ee ciriiriga ku ah wadooyinka iyo meheradaha kale injineerada kala injineer Axmed Cabdiraxmaan Jaamac iyo injineer Axmed Jaamac oo ka tirsan wasaaradda hawlaha guud ayaa arintaas ka hadlay waxaan ahaa injineer ka mid ah injineerada wasaaradda hawlaha guud waxaan halkan u imi inaan wajale u sameyno wadooyin oo aan ka saarno dhibaatooyinka haysta wado xumadaha runtii markay la bilbaan ku jirnay wadooyin fiican oo aan ka saarnay magaalada inay socodkeeda aad buu sahlan yahay kala wasaaradda dawladda guud dhulka iyo guriyeynta wadooyinkan baneynaa waa kuwa waxay isugu jiraan 18 waxay isugu jiraan 18 12 wadooyinka waaweyn kuwa yaryar iyo kuwa dhexe loogu talagalay inay dhexmaraan xaafadaha qaar hawlgalka qorsheynta ayaa soo maray saddex marxaladood wajiga koowaad oo ahaa banaynta iyo sifeynta wadooyinka suuqweynaha magaalada Wajale iyo wajiga labaad oo ahaa banaynta iyo sifeynta wadooyinka isku xidhan magaalada dhexdeeda iyo wajiga saddexaad oo noqon doona sameynta wadooyin tirada wadooyinka la baneeyay ee magaalada Wajale ayaa gaaraya 130 wado oo midkiiba ay dhantahay 500 mitir waxaana guud ahaan cabirka wadooyinku uu noqonayaa 560,000 oo mitir oo u dhiganta 560 kilomitir waa kan agaasimaha naqshadeynta magaalooyinka ee wasaaradda dawladda guud mudane Cabdiraxmaan waxaanu isugu nimi oo aynu joognaa inaanu naqshad u sameyno magaalada ganacsiyada Wajale dhawaana dabba ka qarxay taasina waxay keentay inaanu action ku horeeyo qaadano dhawaana insha Allah fulintii waanu galanaa
qorsheynta nashqada cusub ee magaalada Wajale waxay meesha ka saaraysaa bilicxumadii magaalada ka jirtay, biyihii fadhiisan jiray magaalada dhexdeeda ee saxaxumada keeni jiray, iyo halistii ay ugu jirtay dhinaca masiibooyinka dabka. waxay meesha ka saartay arrinkaa la qabtay qorsheynta dhulku, wadoxumadii dhibtii ka haysatay magaalada. Sidoo kale waxay godankii ka saartay dhul fara badan oo isu socodkii gaadiidkii bulshadii oo xidhnaa. waxaanay ka mid tahay maanta magaalo ganacsiyeedka tago Wajale magaalooyinka runtii ugu qorshaha fiican, ugu wadooyinka fiican. hirgelinta nashqada guud ee magaalada Wajale waxay sidoo kale awoodda la saaray in qof kastaa uu si cadaalada xaqiisa u helo, taasina waxay suuragelisay inay dadweynuhu niyadsami ku qaabila. markii hore magaalada Jaamba bay ahayd, dadku wax isku wada jireen, maxay dhahday wadarkaas laba tallaabo. maanta alxamdulilah wadarkaas reer Wajale qof kastaa wax isku jira, intuu isku jiro wadarkaas 30 mitir waa wax u dhigantay isku jiraan. dadkii meesha laga rarnay kale cidna meel ma waayeen, runtii qof kastaa meesha meel ka wanaagsan ayuu helay. waxaanu nahay dadkii u baahnaa master balaynka ama aad u soo dhaweeyey la'aanoy, taasay meel wal oon uga baahnayn master balaynka ay magaaladu burburtay master balayn la'aanteed, hantida dadkuna ay ku gubatay ku baabaaday. marka dowladda aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa noo samaysay master balaynka, waananu ku faraxsannahay, kun jeerna waa soo dhaweyneynaa. magaalada inteeda badan suuqa ciriiri baa ahayd, saxmad baa ahayd, isku dhaweey iminka waxaa la helay faalal iyo runtii dhul aad u ballaadhan. waanu hambalyeynaynaa, waanu ducaynaa runtii howlwadeennada iyo cidda runtii ka shaqaysay. ma aanaan heli jirin meel aanu biyuhu noo soo maraan, ma aanaan heli jirin meel laga saaro qofka dhinta meydka meel laga saaro, ma aanaan heli jirin ciyaalka madarasada tegaya meel ay noo maraan oy u tagaan madarasada marka roobku da'o. imigana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay wadooyinka laga saaray degmada Togo Wajale, aad baan u soo dhaweynayaa. wasaaradda howlaha guud waxaa kale oo ay dhowaan bilowday qorsheyntii guud ee master balaanka ee magaalada Laascaanood oo hadda socota, waana barnaamijka labaad ee noociisa ay wasaaradda howlaha guud sanadkan ka fuliso dalka, sida ay caddeeyeen madaxda sarsare ee wasaaraddaas. waxaanu waqtigan xaadirkaa gacanta ku haynaa oo aanu bishan aynu ku jirro bartamaheedii bilownay mashruuca qorsheynta iyo hagaajinta qaabdhismeedka magaalada Laascaanood ee waqtigan iyo kaayaha Laascaanood master plan implementation. sidee bay u arkeen guud ahaan dadweynaha gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, master plan-ka ay wasaaradda howlaha guud ka bilowday degmada Laascaanood? waxaanu nahay odayaashii magaalada, waxaanu marka hore soo dhaweynaynaa wasaaradda howlaha guud iyo wasiirkeeda iyo injineerada Laascaanood u sameynaya toban balaanka. aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. waxa weeyaan in hadday toban balaan Laascaanood Ingiriiskii wuxuu ka bixin jiray 12 mitir buu ka bixin jiray, haddeerna waxay maraysaa in la bixiyo 30x30 sidii magaalooyinka waaweyn. marka waanu ku qanacsannahay, waanuna soo dhaweynaynaa, raalli baanu ka nahay. wixii bilicda magaalada hagaajinaya iyo toban balaanka iyo wasaaradda iyo wasiirkeeda waan u mahad celinaynaa. aad iyo aad baan kuga hambalyeynaynaa arrintaa wasiirkii iyo howlaha guud wadaan, dhammaan dowladda Soomaaliland iyo ilaa madaxweynaheedaan ugu hambalyeynaynaa. haddaan nahay odayaasha gobolka Sool, dhulkan 7 sano oo bilatooyin beelaan ahayd baa la degay, waddo ma leh, meel la mara ma leh. marka meel dadku isu maro iyo wadooyin in la helo waa muhiim. ugu hambalyeynaynaa dowladda Soomaaliland, waxaan ugu hambalyeynaynaa wasiirka howlaha guud iyo jeneraladiisa, waa soo dhaweynaynaa. anagoo ku hadlayna afka odayaasha deegaanka Laascaanood, injineeradii fuliyay master balaanka degmada Laascaanood qaab nuuceeya ayay u mareen dib u qorsheynta magaaladaasi. waxaan ugu qaadatay muddo 20 cisho iyo ka badan inaan ku diyaarino nashqada marka magaaladan tan Laascaanood loogu talagalay oo runtii ah master balaanki magaalada. kolley howl fudud ama howl yar maaha in la diyaariyo. shaqada master plan-ka waxay u baahan tahay waqti badan, assessment, research badan, iyo qaabka layout-ka alignment-ka magaalada si u dejisan yihiin aad in badan diraasiso saad ula timaado shaqada saxda ee magaalada ku baahan. si fiican noogu hirgalay inaanu sameyno inaanu fulino wadooyinkii halkii ay waddo ay maraysay aanu marino, markaa meelihii ay wadda maraysay waanu marinay si xaqa cidna kamaanu leexin.
een dibadana waxaan u sameeyay new plan baan u sameeyay si een magaaladu expansion ka for 30 years ay ugu fido marka waxa si fiican noogu fulay inaannu een wadooyinkii wixii jiingada hor yaalay iyo wixii een hor yaalay xashiish aanu ka barnayno marka si fiican bay hawsha noogu socotaa alxamdulillaah imi saahul wadeen ayaa ka qayb galay master plan-ka digmada laascaanood sidoo kale maxaa qarash ku baxay muddada ay qaadanaysaasi intee ayay leegtahay waa kan wasiirka hawlaha guud master plan-ka laascaanood waxa ku baxay qarash gaaraya ilaa 200,000 oo aan ugu tala galay inay ka qayb in wasaaradda hawlaha guud ugu yaraan kala bar bixiso inta kalena ربع كمدة بحيث الدولة هوسة لاس عنود. أنت صار هدينا لجسوا يو إنك غيب قاتن جناح سترة يو ددوينها دقمة لاس عنود أما قبل كسول. سيد أي ددوينها رير سومالي لانو أركن شغلها بحد وين أي وسارد وقبطي سنة كان لبكون يسديد يطبنك. وضن أحمد عبد الدير وحكم دي هاي قدومي حاجة نذا حسبك كل مية. حسبك كل مية. وحا وقرش اسنا قرشوين كيسا كميدها ان وزاردها اوردن بلسيق بايكالها ان وزارد هولها قود وحا اي ديوان قليسي حانتي دي مقورتدا هيد دالك اوردن اديات بانوغو حنباليين انا حولو ناكسن بايقابتين وانو كوكو بابين انا انتا كالاي نور دمانا قرشوين كا ان تقموين كا هي عاصمتها damaan inay qorsho weyn ka yeeshaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa waxaan ahay barnaamijkii xisbiga kulmiye in intiisi badnaa way qabteen waxaan ku hambalyeynaa wasaaradda hawlaha ku shaqada ay qabteen ee wanaagsan wadane shucaay maxamed muuse waxa uu ka mid ahaa wasiiradii hore ee soo maray wasaaradda hawlaha guud wasaaradda hawlaha guud iyo dhulku muddada kooban ee sanadka hayday hadda teermka dambe waxay ku talaabsatay waxyaabo badan oo wax ku ool ah wax qabad ballaaran oo dhinacyo badan leh haday tahay diiwaangelintii hantida dawladda haday tahay master plan-ka magaalada magaalooyinka qaarkood iyo togwa jaale iyo meelo kale oo lamid ah haday tahay soo celintii hantidii qaranka ee faraha badnayd marka waxaan odhan karaa effect-ti wasaaraddu waxay ciyaartay door wax ku ool ah مروح لمحاج عبدنا وحا اي قدوميك تهي اولوك هوانك قران اي ناو وسارده وحان قاد يدوهم بليين ايا اوني بوغادين ايا وسارده ولها قود قرشا قرشا سرداد كاي قادس اي دي انتي مدحوين اودك مصبح عبد الشوغي هانتي دولة دوان قليين ان قولي ان لوكي كسوا قبتين قولي واتش على شاقدي كسوا قبتين دمان هدان هوانك النهاي iyadaan nahay ciidanka waxaan aad ugu bogaadeenahay walaa guud shaqada fiican ay qabteen iyo waxyaabo ka soo kordhiyay wadanka aad baan ugu hambalyeynaa maxaa u qorsheysan hadaba wasaaradda hawlaha guud inay fuliso sanadka 2019ka waa kuwan mas'uuliyiinta wasaaradda hawlaha guud oo arintaasi inoo faahfaahinaya waxaan yara gacanta ku haynaa waqtigan haadirka ah inaannu dardar gelino oo hirgelino ururinta kirada guryaha oo وي غران كوچرو وي غريم كبلا بي بلوغيسا يانا دالكو دان انو ودرينو تيم كشقيا اورورنتا كريدا غوريها يا قيمينتا غوريها او كاتيجوري او كلا او كلا كاتيجوري كلا غارا غليو كاسو اغاسين كدولكا وزاردا يا انجينيرا كلا ay weekan bilaabayaan oo ka bilaabayaan Hargeysa iyo Birbirre oo iyana aanu wax qabadka sanadkan ee noogu jira waxaanu sanadkan 2019 qorsheysan inaan cilmi baaris ku sameyno korkoc ku socda dhulka annagoo kaashanayna banka adduunka waxa warbixin dhameystiran lagu sameyn doonaa sababta korkocisa qiimaha dhulka kadib taas waxay sahli doontaa in wasaaradda siyaasadda cad ka yeelato qof kasta muwaadin uu iibsan karo dhul si sahlan uu heli karo dhul uu dego bilaabida master plan-ka degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn maadaama dowladaha hoose aanay samayn jirin wax master plan ama town plan
ee ku shaqeyn jiray wax la yiraahdo area plan waxa kala noo qorsheysan in amendment lagu sameeyo ama dib u eegis xeerka dhulka xeer number 17 ee inaan diyaarinno xeerkii dhismayaasha qaranka building code wasiirka hawlaha gudmadan Cabdirashiid Xaaj Ducaale Qambi iyo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxay si wada jir ah ugu mahadceliyeen shaqaalaha wasaaradda ee sanadkan 2018 ka fuliyay barnaamijyada kala duwanaa ee ay wasaaraddaas qabatay waxa dareemaya wasaaraddu xaaladda ay ku shaqeysa oo dhaqaale ahaan aad iyo aad u kooban oo danta dalkeenu tiri waxaan aad u dareemayaa aqoonyanka intaa leeg ee injineerada ah in aanay haynin oo aanay dawladdu dhaqaale ku filan ku shaqeyn lahayn inaanay taalkeeda haynin waxaan uga mahadnaqayaa injineerada iyo aqoonyahanada inay boqolkiiba boqol waxa ay ku shaqeynayaan ee voluntary ee aanay nin aqoonyahan oo jaamacadeed iyo standard dhaqaale oo lagu aqsaato dawladda aanu jirin wadannimada iyo tabarruunimada aan sameynaysana way ka mahadnaqaynaa waxaan halkan uga mahadnaqayaa sanadkan waxqabadka wasaaradda shaqaalaha wasaaradda hawlaha guud ahaan waxaan kaloo gaar ahaan u mahadnaqayaa injineerada wasaaradda oo tiradoodu dhowr iyo lixdan gaarayso oo wax aqoon dheeraada oo u badan masterida leh oo waxqabad badan iyo socod badan oo voluntary ah dalka ka sameeyo hawlo badan oo la qabanayay guud ahaanna waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda si kastaba ha ahaatee wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka mid ah wasaaradaha baaxadda weyn waxa ay door muhiim ah kaga jirtaa barnaamijka horumarinta qaran ee dalka ka socda hadda iyadoo sanadaha soo socdana sii laba laabaysa guud ahaanba barnaamijyadeeda waxqabad ay ugu adeegayso mujtamaca reer Soomaaliland